xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle Faysal Gacmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si adag uga soo horjeestay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uuna ku dhawaaqay degmooyin cusub oo ku soo biiraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqti kororsiga oo madaxweynuhu uu qorsheynayo uuna soo bandhigay ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, loona baahan yahay madaxweynuhu waqtiga u haray inuu ku qabto howlihii Galmudug ay uga fadhiisay balse waqti dheer uu joogo aysan wax macnaha u sameynayn bulshada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wax aad loogu xumaada ku tilmaamay dagaalkii dhowaan ka dhacaya Xiraale kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dad walaala oo deegaanka ku wada nool. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gogol nabadeed la fidiyo, guud ahaanna laga gudbo colaadaha laga hurinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo guud ahaantooda uu sheegay inay taa mid aysan ka marayn madaxweynuhu. Maanta Galmudug mas-uuliyad dii lagu tashanayay oo madaxweynaha oo aan islayn waa nin odaya oo dadka nabad iyo wanaag iyo wax dhexdhigi doona, waxaad moodaa in arrintiisi ay gaabis tahay. Dibadbaxisiinta arrinta dhuunsan reebeed markii la yidhi 26-kii bisha Maarso baarlamaanka la isku daray oo waa la dhammaystiray, waxaa qolo aan hadda sidii ay ahayd xataa xildhibaanada waa is wareysanay. Meesha ay uga soo darsantay hadda in waqtiga dheer oo hadda la sheegayo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ka hadlayaan iyagu way saxan yihiin oo dastuurkay ku arkeen, laakiin baarlamaanka ka baarlamaan ahaan anagu markii meel ay ka timid say u timid xataa ma naqaan sharciyada aan inta soo akrinay kasoo baaraan degnamays. Waxaan ka hadlaynaa anagu waxay ahayd labada dastuur isku daristoodii guddiyadii la magacaabi lahaa in sharciyada la siiyo oo ah guddigii amniga, guddiga dib u heshiisiinta, guddigii integration-ka iyo isku dhafka, wixii oo dhanba waxaa ka suurtagalay labadii baarlamaan oo la isku daray iyo dastuurkii oo la isku daray iyo qodobkanoo aan aragnay iyadoo uu ku qoran yahay dastuurka. Hadda ma diidanaynin anagu oo madaxweynuhu anagu aan dooranay inuu waqti dheer hayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu gabay inuu ka dhabeeyo dib u heshiisiintii uu socday, wuxuu noqday oo nuxurkiisa ku soo aruuray nin xoogaa inta cadaada mar layidhi waa lagu riday ku dhibaatada ka soo cararay dhuunsan reebi iyadoo kale oon cadaadana dib ugu noqonaynin dhuunsan reebi waxba ka qabanaynin. Waxaa kaloo la yaab ah madaxweynaheennu ma waa masiibooyinka qaar way dhici karaan. Hadda meesha la yidhaahdo Xiraale dagaal ka horreeyay dagaalkaana ka jirta aa jira dib u heshiisiin buuxda lama samayn. Dad kaleeto oo ummad ay u badan yihiin weliba reer cadaadood ayaa isu xil saaray in ay arintaas dib u heshiisiin ka sameeyaan oo gogol dhigay oo qarash ku bixiyey dhammaystirkeedii madaxweynuhu ku kaaba xataa way suuragali weyd. Madaxweynuhu asaa reer Galmudug uu madaxweynuhu ah, madaxweynaha waxa uun muuqanaysa keli ah in wixiisu ay yihiin family business. Madaxweynaha iyagu waxaan idiin sheegayaa anugu dadkii doortay dadkii ugu horreeyaan ka mid ahaa, maanta waa madaxweyne oo nina wax kuma qabsan karo. Laakiin sharciyadda inta uu haysto madaxweynaha waxaa laga rabaa in dadka horumarkiisa iyo dalka horumarkiisa uu ka shaqeeye uusan danta faamilka iyo gorgortan gaara oo inta meel uu la fariisto aniga maxaa la ii ogol yahay baasha inaysan noqon. Dowladdana waxaan ka codsanayaa yaa laydin ku wareerinin aniga maxaa la ii ogol yahay taymku dastuurule wuxuu leeyahay xildhibaano sameeyey hindise sharciyadna loo keenay ma aanan xusuusan weyn waa qoran yahay kii aan ansixinay kaana ansixinna waa aan naqaanaa. Waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa culummada golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha inay u istaagaan Galmudug inay sabato bixiyaan. Maanta way u jeedaan lama dhex keenin degmooyinka la magacaabay golaha wasiirada lama dhex keenin. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa arrintu sida ay ula macaamilayaan ma ahan inay iska dhicinayaan nin baad moodaa, inay masiirka ummadda fiirinayaan ma moodid. Galmudug xildhibaanay leedahay, Galmudug institution isku kaleeto dhaba taagan. Haddii aad ka hadlaysaan teeram iyo waqtigii iyo qaabkii xildhibaanadii Galmudug joogaa,